waa warka fiidnimo calan sidamaed iyo fadlan haddii anigu cusubtahay subscribe saar kombeelka furoo daawo wararkii ugu dambeeyey waa habeen axad ay soo gelayso qodobo xasaasi ayaa inoo soo socdo xoogaga wadaniyiinta isku sii ballaarinaya awoodda dalka isla markaasina wararkii ugu dambeeyey faallo khatar ah iyo warbixinno khatar ah ayaa iminka laga qoray sidee ayay u qabsadeen xoogaga wadaniyiinta wasaaradda arrimaha dibadda isla markaasina si weyn ayay iskugu ballaariyeen warbaahinta oo heshay xogo muujinaya isballaarinta xoogaga wadaniyiinta wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya marka uu talada dalka la wareegay madaxweynaha iminka maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo wuxuu awood ballaaran siiyey xoogaga wadaniyiinta si ay ula wareegaan guud ahaan safaaradaha dibadda iyo gudaha wasaaradda arrimaha dibadda ugu badan tahay soomaaliya xoogaga wadaniyiinta safaaradaha ay gacanta ku dhigeen maamulkooda waxa ay ka mid ahaa sida safaaradda dibadda safaaradda soomaaliya ee dalkaasi kenya ku taallo waa ay ku dhigeen safaaradda soomaaliya ee ku taalla masar safaaradda soomaaliya ku taalla south africa safaaradda soomaaliya ku taalla turkiga safaaradda soomaaliya ku taalla maraykanka safaaradda soomaaliya ku taalla khaliijka safaaradda soomaaliya ku taalla inta badan yurub dhammaan safaaradaha aan kor ku soo sheeganay waxaa ka howlgeli jiray diblomaasiyiin soomaaliyeed oo caan ah balse maanta waxaa la wareegay kana howlgalo dhalinyaro hoostaga dhaqdhaqaaqyada xoogaga wadaniyiinta isla markaasina fikirkooda aaminsan yahay oo keliya xoogaga wadaniyiinta waxaa la ceyriyay dhammaan diblomaasiyaddii soomaaliyeed ee ka howlgalayay inta badan safaaradaha soomaaliya ay ku leedahay caalamka iyadoo loo faa'iideynayo ballaarinta awoodda xoogaga wadaniyiinta uu madax u yahay maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ay diiwaan gelisay ama maalgeliso dowladda qatar waa maxay ujeeddada laga leeyahay loo bedelayo diblomaasiyiinta soomaaliyeed ee aada howlahooda ugu fiicnaay kow in dhallinyarada xoogaga wadaniyiinta ee la geeyo safaaradaha soomaaliyeed ee caalamka inay ka shaqeeyaan danaha ururkooda ee wadaniyiinta labo haddii doorasho looga guuleysto madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo in xoogaga wadaniyiinta saameyn buuxda ku yeeshaan dhaqdhaqaaqyada maamul si ay u fududaato iska horkeenida dowladaha caalamka iyo soomaaliya haddii laga arko danaha xoogaga wadaniyiinta ama laga dhex arkabo xoogaga wadaniyiinta ma ogol yihiin in saaxadda siyaasadeed lagula tartamo ama lala qaybsado awoodda dowladnimo maadaama inta badan iminka isku ballaariyeen haddii uu madaxweyne farmaajo daaqadda uu ka baxanay awooddooda ma doonayaan in lala qaybsado jawaabtu waa ay fududdahay waa maya maxaa yeelay qorshaha xoogaga wadaniyiinta ayaa dhigaya in soomaaliya keliya ay hogaaminayaan xisbigooda wixii kasoo harana ay noqdaan raaciye ama dad la maamulo haddii dadka soomaaliyeed u sinaan waayaan nidaamka dowladnimada maxaa ka dhalan kara waxaa ka dhalan kara waa dagaal sokeeya hoggaanka sare xoogaga wadaniyiinta kalama jeclo burburka soomaaliya balse dantooda waa hirgelinta qorshaha guracan ee dowladda qatar ay ka leedahay gudaha dalka soomaaliya soomaaliya fursad ma u haysataa ay kaga hortagto in kooxo gaar ah ee soomaaliya xoog ku qabsadaan isla markaasina ayaga keligood ay isku beegaan shacabka soomaaliyeed maanta waxay haystaan fursad ay qarankooda hiilin karaan kagana badbaadin karaan dhagarta qarsoon ee xoogaga wadaniyiinta iyagoo fulinaya soo jeedinta kale ah kow shacabka soomaaliyeed in ay diidaan in ay dib loo dhigo doorashada laba in meel looga soo wada jeesto wax kastoo kala qaybinaya bulshada sida ururka isku koobay talada dalka saddex in shacabka soomaaliyeed u midoobaan isbedeldoonka lagu doonayo in lagu badbaadiyo midnimada ummadda soomaaliyeed al-shabaab iyo xoogaga wadaniyiinta waa dhaqdhaqaaqyo xajir ah kaas oo ay dhiseen dowladda cadow ku ah ummadda soomaaliyeed diidana horumarka soomaaliyeed taas oo ugu horeyso dowladda qatar ayaa warbixinta lagu yiri si kastaba ahaatee dowladda qatar ayaa la ogsoon yahay inay xoogaga wadaniyiinta isla markaasina abaabul shafaad yaasin iyo madaxweyne farmaajane ay hogaaminayaan taas ayaana qof kasta cad ka saaran isla markaasina dowladda qatar ayaa garab weyn siiso fila soomaaliyana waxaa kala furfuro fahad yaasiina waxa uu sii furfuraa madaxweyne farmaajo sigasabaate xoogaga wadaniyiinta ayaa looga leeyahay in dhammaan dowladda federaalka soomaaliya meel kasta dibadda iyo gudaha lagu faafiyo xoogaga wadaniyiinta isla markaasina mar haddii uu madaxweyne farmaajo uu meeshaan ka tago xoogaga wadaniyiinta ay xoog ku sii haystaan gudaha dalka soomaaliya iyo dibadda ama siyaasadda meel kasta ay joogaan sigasaba ahaatee ummadda soomaaliyeed ayaa loogu degayaa xoogaga wadaniyiinta inay isku sii ballaariyaan isla markaasina meel loogu soo wada jeesto si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa iminka soo shaac baxday waqtiyadii ugu dambeysay maadaama xoogaga wadaniyiinta ay isku beereen ciidanka diblomaasiyiinta dibadda gudaha meel kasta dhinaca kale dowladda oo diiwaan gelisay kiisas cusub ee 419 oo aada u fara badan isla markaasina dhimashadii oo sii korortay wararkii ugu dambeeyey wasaaradda caafimaadka soomaaliya ayaa maanta xaqiijisay in dalka laga diiwaangeliyay 70 xaaladood oo cusub 419 halka 3 bukaan oo cusub ay cudurka u geeriyoodeen gobolka banaadir puntland iyo somaliland wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada fawzi abikar nuur ayaa warbixinta maalinlaha ah ee fayruska 419 waxay ku sheegtay in 48 ka mid ah bukaanadani cusub ay yihiin rag
halka 22-na ay yihiin haween, sida warbixinta lagu sheegay. Saddex qof oo cudurkaasi ayaa u soo bogsaday xanuunka, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, 67 ka mid ahay bukaanadaasi cusub waxaa laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir, saddexdana waxa ay ku sugan yihiin Soomaaliland, ayay tiri. Tirada xaaladda 419 ee wasaaradda caafimaadka ay dalka ka diiwaangelisay ayaa gaaraysa 607 qofood, waxaana cudurkani ka bogsaday 34 qof, 31 qof kalena waa ay ku geeriyoodeen, ayay tiri. Dowladda oo wada dadaalo looga hortagayo laguna xakameynayo faafinta 419 ayaa qalab caafimaad iyo daawooyin gaarsiisay dowlad goboleedyada dalka ka jira oo awood u yeeshay in lala tacaalo 419, islamarkaasina si weyn loo xakameeyo. Waa tiro aad u fara badan, islamarkaasina 607 qofood ayuu cagacagaynayaa dhammaan inta laga helay cudurka 419. Allaha ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiya ayaanu leenahay. Waxaa kale dowladda Turkiga oo qalab iyo gargaar caafimaad ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya oo aad u fara badan oo degdeg ah, aadna ugu farxeen wasaaradda caafimaadka. Dowladda Turkiga oo walaalahanahay ayaa maanta qalab caafimaad loogu talagalay xakameynta cudurka 419 ku wareejiyay dowladda Soomaaliya, kaas u soo amray madaxweynaha waddankaasi Rajab Tayyib Erdogan, islamarkaasina sheegay Soomaaliya in uu ka warqabo xaaladdeeda si degdeg ahna arrimo gargaar loo geeyo. Diyaaradda Turkish Airlines ayaa qalabkaasi caafimaadka keentay Muqdisho, iyadoona ay la wareegeen wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ah wasiirka gargaarka Xamse Saciid Xamse iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Fawsiya Abikar ayadana waa joogtay wasaaradda caafimaadka. Fawsiya Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka oo hadal kooban ka jeediyey, ayaa sheegtay in qalabkani uu kaalin weyn ka qaadan doono ka hortagga iyo la tacaalidda cudurka 419 oo fara badan ku haya dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dhankiisa, safiirka Turkiga u fadhiya Muqdisho Ambassador Maxamed Yilmaz ayaa xusay in dowladdiisa ay ka go'an tahay garab istaagga dowladda iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina mar kasta isha ku hayna, ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu ku ammaanay dowladda federaalka Soomaaliya dadaalka ay kaga hortagayso cudurka 419 safmareenka, islamarkaasina dunida halkeeyey oo dalkaasi Mareykanka haba ugu badnaaday in ka badan 1 milyan oo qofood oo la xanuunsan. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dibadda mudane Axmed Ciise Cawad ayaa dowladda Turkiga uga mahad celiyey taageerada ay mar walba siiso Soomaaliya, islamarkaasina ay yihiin walaalo dhab ahi. Si kastaba ha ahaatee, ma ahan gargaarkii ugu horreeyey ee dalkaasi Turkiga usoo dirto Soomaaliya, isagoo dhowaan agab iyo daawooyin ku wareejiyey dowladda dhexe, islamarkaasina aad loogu farxay. Diyaaradda dalkaasi Turkiga oo waday qalab aad u fara badan, islamarkaasina la arkaya sawiradooda, ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadka aad ugu farxeen. Awal gargaar goos goos ah oo diyaaradaha yaryarka lagu soo qaaday ayaa lasoo gaarsii jiray, islamarkaasina iminka waxay heleen daawooyin aad u fara badan oo 419 looga hortagayo. Aad ayay u mahadsan yihiin walaalaheena dalkaasi Turkiga. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya oo iska fogeystay hadalkii yaabka lahaa ee kasoo yeeray wasiir maaraya, islamarkaasina ummadda Soomaaliyeed aad ula yaabeen kadib markii uu yiri qof kastoo malaariya, wadna xanuun iyo sokor iyo wax kasta u dhintaahi, dowladda federaalka Soomaaliya waxay u diiwaangelinaysaa inuu u dhintay cudurka 419, islamarkaasina fajacla noqotay wasaaradda. Wasiirku xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Maxamed Siciid Cabdulaahi ayaa si adag ugu jawaabay hadalkii kasoo yeeray wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ee ahaa in qof kasta ay xilligani dhinta dowladda federaalka ay u aqoonsan tahay inuu dilay cudurka 419 ee safmareynka ahi. Maxamed Siciid ayaa sheegay in hadalka wasiir Maareeye uusan ka turjumaynin xaqiiqda jirta ee cudurka 419, wuxuuna tilmaamay in tirada saxda ahi ee dhimashada xanuunkani ay tahay kuwii ay shaacisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, islamarkaasina mar kasta la shaaciyo. Wasiirku xigeenka ayaa tilmaamay in warbixinta ay baahisay wasaaradda ay yihiin kuwo xaqiiqo ah oo ku yimaada baaritaan caafimaad oo dhabahay. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in loo baahan yahay in waxa laga sheegay ay ku dhisnaadaan cilmi iyo baaris la sameeyey, islamarkaasina keliya ma ahan iska hadal oo la yidhaahdo annaga warbixinta aan baahinay waxay ahaayeen kuwo ku yimid baaritaano aan samaynay, xaqiiqda dhimashada cudurkaasna waa tirada aan shaacinay, laakiin waxaa leenahay waxa la sheegayo waa inay cilmi ku dhisnaadaan oo baaritaan ku cadaadaan, ayuu yiri wasiirku xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan wasiirka warfaafinta Soomaaliya uu shaaciyey in qof kasta xilligani dhinta ay dowladda federaalka Soomaaliya u aqoonsan tahay inuu dilay cudurka faafaya 419, kaasi oo haatan kusii faafaya qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo aad ugu sii faafaya.
si kastaba ha ahaatee wasiir maarey ayaa halkaasi waxay ku noqonaysaa in lagu bahdilay maadaama uu been sheegay isla markaasina uu yidhaahday cid kastaahi oo halkaasi ku dhimata ama soomaali ku dhimata waxaa loo diiwaan gelinayaa inuu dilay cudurka faafa ee caabuqa 19. Dhinaca kale, xubno ka mid ah xafiiska midowga yurub ee soomaaliya oo laga helay markii ugu horreysay cudurka caabuqa 19 ilaa 3 xubnood oo ka tirsan xafiiska midowga yurub ee soomaaliya ayaa la shaaciyey in laga helay cudurka caabuqa 19. Safiirka midowga yurub ee soomaaliya Nicolas Barlanga ayaa sheegay in 3 qof shaqaalaha xafiiska laga helay cudurka kadib baaritaan lagu sameeyey arrintaasi. Nicolas Barlanga ayaa tilmaamay in la karantiilay xubnahaasi islamarkaasina lagu hayo meelo gaar ah islamarkaasina ay ku duraan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in la go'doomiyey dhammaan dadkii ay la kulmeen 3 qof la xaqiijiyey in laga helay caabuqa 19. Safiirka ayaa ugu dambeyntii xusay inay qaadi doonaan tallaabooyinka caafimaad ee hay-adaha WHO oo si loo badbaadiyo shaqaalaha ka shaqeeya xafiiska midowga yurub, islamarkaasina muhiim ay tahay caabuqa 19 oo haatan si aad ugu faafay dunida inteeda kale gaar ahaan Soomaaliya, ayaa waxaa dhawaan laga helay askar ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika ee magacooda loo yaqaano AMISOM, iyadoona sidoo kale sarkaal kale oo loogu shakisan yahay xanuunkaasi la karantiilay. Kiisaska ilaa iyo hadda ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kor u dhaafaysa 600 oo ruux, isla markaasina cabsi weyn laga qabo dalka Soomaaliya gudihiisa.